Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Coach Mariam. Coach Hayo. Coach Hayo. So today Coach Hayo wuxuu sharixi doonaa farqiga u dhaxeeya remember and remind in English. Good. So these two are very close. Remember is you know something before and then you think about it again. I remembered I had an appointment today. Remind is to make somebody else remember. I remembered my brother to take his phone. I reminded my brother to charge his phone. Yes. So remember waxa weeyaan adiga xasuustay. Remind qof kale xasuusi weeyaan. Qof kale xasuusiyay ama qof kale aniga xasuusi soo xasuusi. Arday farabadan waxa maqla waxa leedahay remember me. Instead of saying remind me haga oran lahayd remind me waxa yiraahdaan ardaydu remember me waxa yiraahdaan aniga soo xasuus laakiin waxaan doonaysaa qof ku tiraahid xasuuso ha ilaamin xasuuso. Okay, so that's the end of the lesson. Thank you. Assalamu alaikum.